وزيرك وسارد جناحسي ورشدها يدلحيس كي جمهورية سومالي لان مدن محمد حسن ساعد ساچن ايامان تسير اسميا وهو حلالك وكال وريتشي اقاسمي هور اي وسارد سي اقاسمي هردوان وصو مقعابي مدحونا جمهورية سومالي لان مناسبة دنو كالقبسون تي هول كشرار كي وسارد سي ايا وحا كسو قيب قلي مسؤولين اقويا نو مرت شرب اي يدمان بشقالها كلا ديوان كو ابتر سادة وسارد سي ونوحا هل كاسكا هلي اقاسمي هور اي وسارد جناحسي ورشدها يدلحيس كا asoo ka sheekay waxyaabi kala duwan oo soo qabso muddadii uu xilkaasi hayay waxaanu yiri mudanaagaasimbe ee wasaaradana lagu soo wareejiyay ee aatiimaday waa wasaarad aad u ballaaran waxa muhiim ah shaqaalaha ku joogay waa shaqaal aad u wanaagsan waa shaqaal u darban shaqada oo aad iyo aad ugu fiican waa shaqaal xilkas ah oo dhamaan wada mas'uuliyiin ah halkan aad uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee محمود حسن سعد ورنتي انت عن سودا شقين هني سوى ناكسن او قروح بضن او هقامين وناكسن نقول هقامين نقول هرسو عدي agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday inuu halkaasi ka sii aanba qaadi doono wax qabadka iyo hanaanka shaqo ee wasaaraddaasi TN wasaaradda wasaarad ballaaran ee TN wasaarad hore ka soo shaqeeyay caafimaadka oo laba sano iyo bar joogay wasaaradda qorsheynta waa soo joogay markaa aad in ku cusub yihiin public sectorka laakiin se kulli ganacsigu wuu igu cusub yahay inkastoo aan ganacsade ahaa markaa runtii waa xil aad weyn waxaan rajaynayaa in ilaahay ii fudayo in waxaa la heli jiray bergii waagii hore fund baa la heli jiray lagu taageero ganacsatada taasoo markaa sii jirtay inay mataqaanaa sii joogaan hadday noqoto loan ama amaah hadday noqoto xirfado marka runtii inaynu bal sidii bergii hore waagii hore isku ahaan jirnay soomaaliya imika soomaaliland ahaan inaynu bal isku dayno inaynu wax ka soo celino inaynu sidoo kale kaga dayno dalalka kale aanu jaarka nahay sidii aanu abuur lahayn runtii jawi ganacsi oo muhiim ah ugu dambeyn wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee soomaaliland mudane maxamed xasan sacad saajin oo hadalka qabsaday sidii ay usoo wada shaqeeyeen agaasimaha hore asagoo agaasimaha cusubna kusoo dhaweeyey waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wadamada ugu dhaqaale yar baan laakiinse waxa muuqda anigii jabaal baan dhowda waxaan ka imanay imaaraadka waa layna raadinayaa dhaqaaluhu hagaagi doonaa waa layna maalgashan doonaa caruurtii hadday inagu aan ka faa'iidaysan weyn caruurtii inaga ka faa'iidaysa waxa weyn anigu wax badan odhan maayo agaasimihii hore si fiican oo hanaan fiican leh yuu shaqada ila waday siduu hadduuna sidaa ila wadinna dee saddex meelood oo kala baahsan oo kala daadsan waad kaan lahay sidii bungta si dhibirlays ukeen la agaasabaa cusubna dee maaha nin shaqada ku cusub tahay maaha waddanka uu ka soo shaqeeyey cilmigeediina uu leeyahy waxaan filayaa isla halkii inuu kasii hanaan ka sii qaado oo aan noqonno wasaarad yacani lagu cabdisamed cali axmed star tv hargeysa